السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادا أصحابي من كتاب شوكتين وين دوادا سلامي حتى شانكم كعصبت هاي سو دو فيديو كانوا حكوا سابسي هاي أرينا كحماضي أو دعضي دلك إنجليز كدعضي وحوي كسابسي هاي شكري وحي هيد قبر يرا أو صوماليا إنا لله وإنا راجعون هاكا تعسي وحن ودريا إن شكري عبدي هو يديد يو فاملي جيد يو دتكي يقانا أوردن إلهي وحكا بريا إنو جنة تفردوسو إلهي كوارابيو هدي هذه شيء أقول شكري عبدي قفك أهيد سومالية بدن رتا إنت بدن يورب كل واقع عرق تاني سوشيال ميديا يمالا بدن لغا سوحد لي إن أنا قو مركان أخري سي أن نيوز كاسي أخري ميد بانو كاسي أن حماد قيرد وحق قفك استن مارتو لمن دونا حيلي قد دقون تبا أدقو يري أدقو وينبا لكن تا أنا نوكو حناقة وحويان شكري دمشا دي دي وحي كدن بي وحي أهيد إن أن لدبقلين سيدة أي sababta ay ku dhimatay marka horta intaan video ga sii wada sii galgalin waxaan faahfaahinaya in arintan shukri abdi inay roobay ahayd horta qof Soomaaliya ahayd waxay ka timid Soomaaliya iyadii family-geedu ma dhawayd bay maadeen ay dalka soo galeen oo qoxootinimo soo galeen marka inantani inanta yar ilaa naxriistay dalka way ku cusbayd iskuulkii baratay iskuulkii waxay ka cabsan jirtay wax ma aragtay bullying la yiraahdo halkaan oo ciyaalada kale ay kugu kugu dhibayaan inanta yar la soo ama la caayayo ama waxa ku dhufanayo de dibaato bay kasoo kala kulantay hooyada iyo abeed maxay ahayd faamigeedu u sheegi jirtay saaru fahmay marka imaan mahan wiki hore waxa dhacday inantii meel ma aragtay webi miya talo kale I don't remember waxa ahayd laakiin waxa meel bay biyo bay ku dhacday oo yadii meedkeeda laga soo saaray marka inanta yar saan fahmay meedkeedii marka la helay jirkeeda runii been ma tahay ma garanayo laakiin waxay cadeynaysaa dadku kulay been ma sheegeen maaragtay dadka faamigeeda laakiin jirkeedii waxa laga helay xagtinimo iyo si maaragtay qof markii hore la sii dhaawacay oo kale ama dagaal iyo waxyaabo badan laba gabdhood baa la socday oo marka dadka dadkii emergency-ga dadkii maartay ama police-ka ama dadkii caawimaadda dadka siin jiray ba marka loogu yeeray marka labadii qof ee gabadha la socday markaas dib oo dambeysa maartay lama dabagelin waxa la yiri haa wax weeyaan qadar la dhacay inantii reed biyahay ku haafatay halkaas ku dhimatay family-geeda marka waxa leeyihiin oo dadku way leeyihiin inantani iskuulka lagu dhibi jiray oo waxa ka dambeeya dhimashadeeda iskuulka oo iyo caruurtaas ilaa ka soo kooday dhimashadeeda waxa koos gareeyay oo ka dambeeyay caruurta oo inanta yar dhibi jiray waayo waxa la yiri shukri cabdi ilaa uu naxariisto dabaasha ma aqoon marka biyo iyo meelahaas iskuma taabateen ta kale maxay ahayday maadaama marka dalkii ku cusub tahay ciyaalka kale maaragtay dhe way ku kumaysan karaan oo maskaxda ka qabsan karaan marka inantani kolay dhibaato way ku jirtay way soo aragtaa daday inala ma joogto takalaan ka sii xumaaday wax weeyaan investigation ka maaragtay lama sii investigation baaritaan kale oo sababta ay maaragtay waxa waxyaabaha ka dambeeyay ama lamaba booliska iyo dadkan meeshan ka mas-uul ah waaba faraha laga qaaday ba waxa la yidhi no waynanta yar way hafatay meesha biyaha ku dhimatay dase laakiin iskuulkii lama dabagelin lama baaritaanka lama sii gelin lama odhan inanta yarna faamigeeda waxay cadeeyeen inay inanta yar ka caban jirtay iskuulka iyo qaar kale ku la dhigan jiray oo ay dhibi jireen marka anigu videogan maaragtay waxaan idinka codsanayaa inaad link halkan aan igu soo qoraya please sangareya anigu waa sangareeyay inaad maaragtay idinkoo dhammayd ku dhici kartaa hadaba caruur leedahay iskuul geynaysa caruur waxaan la yiraahdaa bullying dadka Yurub jooga baa harto dhibaatay taasi nagu haysaa si maaragtay loo joojiyo ta kale haddana iskuulkan khasab looga dhigo inay investigation sameeyaan maxay ahayday xaaladda ay shukri iskuulka markay ku jirtay maxay ku sugnayd ciyaalku si ula dhaqmi jireen taasina waxay keenaysaa haddaanan maaragtay gacanta aynan iswada qabsan oon xaqeena maaragtay inan soo aynan weydiisan ciyaaladeena lama caawinayo marka hadda maasha allah dad badan baan arkay oo manchester maxay ahayday iyo meelo kaleba urur isu yimi hadda waxay maraysaa meeshan dadkan saxiixay petitionkan waxa way maraysaa 61,000 iyo something way maraysaa koob iyo lixdan kun oo qof baa saxiixay oo anigu ka mid ahay alxamdulillah lacagna waan ku daray si dadkaas ay idinkuna saa sameeyaan ay
aan ay helaan wehel wax caawiya, waayo maanta hooyada inanta yar ay ka dhimatay markay ogtahay inanteeda yar in iskuulka lagu soo dhibi jiray. Haddana waxwayn hooyada laba jool baa la dilay oo layidhi inantaadan hadde waxba lama qaban karo, kayskii waa la xiday, ilmo yaroo la dabagalay ma jirto, qof la dabagalay ma jiro. Iskuul waxaa hadda xaq ah in iskuulka inanta yar dhiman ka dhimatay iyo ay daayay sababta aan ma wari iskuulkaasa dilay. Lakin waxaan leeyahay khasab duty of care wax la yidhaahdo oo bay iskuulka ku khasban yihiin maarata inay ciyaaka ilaaliyaan. Marka please haddaad meel kasta aad joogtid, waxaan idinka baryaa inaad meesha aad joogtid inaad waxaad ka qaban kartaa. Haddaad ka fogtaa haddaad Manchester, haddaad agtagtid inaad at least aad saxiixdo petitionkan, aad wixii aad dhibi kartid ugu dartid, aad taageertid. Just awareness waa inaan sameyno caruurteena iyo waxyaabaha iskuulka maaragtay dhe iyo cidlo kaga dhigno. Waa inuun la socono ciyaalka, maxaa iskuulka ma iskuul ma bullying baa ka jira, waxbaa ka jira. Waayo haddii hooyada hadda Shukri Cabdi ka dhimatay, hooyo kale ku dhici kartaa. Marka anigu arrimaha si fiican ula socdo, laakiin last maxay ahayd information aan akhriyay oo BBC ka akhriyay meelo kale ka akhriyay, waxay yidhahdeen dadkan maaragtay poliiska iyo inspection iyo adoon waxyaabaha maaragtay dadka meesha ka taliya waxay yidhahdeen wax cadeyna ma hayno oo ciyaalku ay ka dambeeyeen, ay koosgareeyeen dee dhimashada maaragtay Shukri ayagu koosgareeyeen. Marka taas intaas in wallahi ciil bay qabtay markaan akhriyay. Marka insha allah idinkuna maaragtay waxaan rajeynayaa inaad warkan say faafisaan oo aad meel kasta joogtaana aad u dirtaan linkaas xaggoos aa idinku soo qorayaa. Waan tusaya halkana aan tusayaa xuliyaan change.org baa layidhahdaa meeshaas. Marka insha allah khayr ma isku wada ognahay meel kasta aad joogtiin. Hooyooyinkana maaragtay ciyaalkooda iskuulka geynayana fujignaada ogaada imahaaga yar maaragtay yaa dhiba masaga waxa dhiba asaga. Taasina waa muhiim mogtay because caruurta kale buli garaysadeeda iyagba waalid buliyay. Marka imahaaga yar hadduu dad ogtahay inuu buli yahay, please like ka ilaali isagana. Waxa tiraahdaa waxweyaan the worst dadka ugu xun iskuulada ciyaalka markay marayaan waa teenager. Wallahi waxweyaan waa bahalo teenagerka ciyaalka maaragtay dhalinyar markay yihiin 11, 12, 13, 14 waa bahalo. Marka caruurtiina please bara in ma yar kale in buli gareen waxaas oo dhan. Hooyooyin ba meel kastaa joogtiinba caruurtiina kale buli gareeya iyo ka buli gareeyaba please fadlan gacanta ku qabta, la sheekaystaa, u sheega wixii khaladka ah. Marka meel kasta hooyadana soo duceeya. Waxaan ilaahay u rajeynayaa maxayd inay samri iimaanka ilaahay ka siiyo, qalbigeedana ilaahay dejiyo. Marka waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.